aqoonyahanno dhallinyaro ah oo reer Buurama ayaa maanta magaalada Buurama waxay ka daafureen xarun cusub oo ay ku yeelanayso jaamacadda faca weyn ee Girls University magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal. Xafladda daafurka oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, badina ay ka soo qayb galeen bulshada baahda aqoonta ku abtirsata, aqoonyahanno waaweyn, sanaadiinta dhaqanka, siyaasiyiin ayaa waxaa ka soo qayb galay. Mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Soomaaliland oo u horkacaya wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha, musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee wadani, iyo xubno ka tirsan hoggaanka xisbiga mucaaradka ee wadani. Ugu horeynba xafladda waxaa ka waramay xoogga tayo ee ay leedahay jaamacadda Girls University, guud ahaanba faraceega Soomaaliland, gaar ahaana faraca gobolka Awdal qaybta ay ku bilaabeen. Jaamacadda Girls waxaan ku furay barnaamijyo loo baahan yahay. Waxaanu marka u horeysa waxaan u baahannahay inaan samayno ummad mutacallimiina oo tacliin aan barro. Waxaana igu imanaya waxa weeye tayada ay barnaamijyadeennu leeyihiin. Hawda ima la'aanin jaamacadda Girls. Tayadiina waad ku nasiib badnaateen, curriculum idiin diyaar haysataan, laabab baa laydinku casuumay, laababkii waad ku baran kartaan wax. Jaamacadda waxaan idinku ballan qaadnay, anigoo mostly gacanta ku haya jaamacadaha badankooda. Waxaan ku ballan qaadnay manhaj aanu ka shaqaynay imika muddaba oo inoo sheegaya sida loo dhigayo ardayda ka baxday sanad dugsiyeedka 2019-2020. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo jaamacadda Girls. Hadda admissionkii ama diiwaangelintii waxay ka socotaa xarunta jaamacadda oo ku taalla kasoo horjeedka aaskii nabadayntii ummadda oo ahay jaamacaddii ugu horreysay ee bareefada ee laga furo cariga Soomaaliland. Taasina horta waa mudnaan gaara oo ay leedahay jaamacaddu. Intaa ka dambeeyana marti sharaftii ka soo qayb galay ayaa bogaadiyay badiba dhallinyarada aqoonyahanka ee reer Awdal hindisaha inay jaamacad tayo la keenaan gobolka, waxayna yidhaahdeen oo horkacayo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxay yidhaahdeen walaan karin ilaahay waxaan ka rajaynaynaa marka hore kana dhiga jaamacadda Girls qaybteeda Buurama mid lagu intifaaco oo ciddii furtay iyo ciddii ka hawlgashay iyo cid wax ka baranaysa ardaydaaba in ilaahay ku anfaco. Wixii intaa ka dambeeyeyna maamulka magaalada Buurama, kan gobolka Awdal, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare ee Soomaaliland ayaa iyaguna sida tan u bogaadiyey. Waxaan leeyahay una jaamacadda anagoon soo dhaweynaynaa jaamacaddura ina mid tayo yeelato waan ku adkaynayaa. Horena waa loo sheegay Girls waxay jaamacadaha dheertay baa idin sheegaya. Waxay jaamacadaha dheertay waxay ilaa barakada. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee private ee Soomaaliland laga sameeyo 2005-tii. Dambeyn wasiir saajin oo xafladda soo afmeera ayaa waxa uu yiri jaamacadaha waxa weeyaan qofka intuu isbaraa ka badan inta la baro, intuu isagu baaraa ka badan inta wax la. Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Iskusa ayaan u hadalaa, iskusina waan u libisanaa, isku midna waanu nahay. Anigusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir. Hadal oo hadalin. Maalinta oo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Soomaaliland, ama waa bishii oo dhan ku hadal $5 oo keli ah. Samtel, shirkadda dadweynaha.